carruurta intaa degeen waxay tagaan boorama bartamaheega daad oodiya iyo subaxii baqadina ku dhacdayaaba markaa waxaan rabnaa inaan dugsi sare oo sagadari halkaa ka dhiganno baraajiifta ilaa labada shaqsigle ilaa airportka intaa oon dugsi sare lahayn in halkani waxaan maanta iskuulnimadni annagoo ummadda intaa laga fogi ku hadlaynaa inaan sagantari halkan ka dhiganno oo ayaan isla qaadanay goobtani waxay ahayd dugsiga agoomaha ee kaalmo galbeedka magaalada boorama muddo laga jooga 20 sano ka hor ayaana la hirgeliyey waxaana ka aflaxay waxbarasho bilaasha ka helay kumanaan arday balse tan iyo intii ay gurtay hay-addii gacanta ku hanjirtay dugsigan agoomaha kaalmo waxa uu noqday mid haawanaya sanado badan waa mid aan shaqaynin fasalladii ardaydu ay ku dhigan jirtay waa kuwa maanta xidhan oo qufulada ayaa sidan uga wada laadlaada dugsigani bulshada kala duwan ee ku nool xaafadda niyi boorama iyo nawaaxigeyga oo isugu timid dhismaha dugsigani kaalma ayaa waxay qeeladhaan ay ka direen in dib loo howlgeliyo dugsigani iyagoona soo bandhigay baahida xilligan xaafadda u qabto dugsi sare maamulka gobolka wadalka degmada boorama iyo wasaaradda waxbarashada ayay ka codsadeen in dhawaaqooga laga soo jawaabo maadaama goobtani markii uga hore ay ahayd goob dan guud oo si waqfiya lagu bixiyey intan leeg ee ballaaran mardiqadan waxaan isugu nimidnay halkani oo ahayd dhulkii hantida guud loo bixiyey markii hore dhulkii hantida guud loo bixiyey ahayd markaa wixii loo bixiyey oo hore ee in lagu qabto lahaa hawshii oo socon weyday maanta intayadaasoo dhan waxaan isugu nimidnay halkaa kaga soo bilow beeshani xaafadan oo xaafad ballaarana xaafadan magaceega oo new boorama la yidhaahdo oo xaafad ballaarana ilaa beelaha reeraha kixiga sida haye yaabo oo kale ilaa baraajiifta ilaa labada shaqsigle ilaa airportka intaa oon dugsi sare lahayn in halkani waxaan maanta iskuulnimadni annagoo ummadda intaa laga fogi ku hadlaynaa inaan sagantari halkan ka dhiganno oo ayaan isla qaadanay markaa waxaan ku codsanaynaa dowladda ama balasaabka gobolka wasaaradda waxbarashada inay halkaa noogu aqoonsadaan annaguna han u garanay inaan dugsi sare ka dhiganno sidaa in la noogu aqoonsado ayaan dowladdana u sheegaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii mandiqadda ummadda intaa leeg halkaa taalla afkoogii annagoo ku hadlaynaa oo guddidii intaa ka koobnay ah sidaasi ayaanu isugu nimidnay la yidhaaho xanaanada ee ku taalla xoogga beerta reer muumin dhoolaal waxaanan isugu nimidnay meeshaasoo dan guud ahayd muddo ilaa 12 sanana aan xidhnayd dantii guud ee loogu talagaleyn aanan ku shaqaynayn waqfigii loola baxayna aanan u shaqaynayn saas darteed baan u nimidnay annagoo ka tirsan qaybtan new boorama xaafadda la yidhaahdo oo waddada airportka ka soo noqota ilaa iyo haye yaabo beeraha bari kaga soo jeeda na ka soo noqota kaydka waxay ka martaa waqooyi ilaa bari ilaa suubay halkaa ka tagtaa dugsi sare ma le carruurta intaa degeen waxay tagaan boorama bartamaheega daad oodiya iyo subaxii baqadina ku dhacdayaaba markaa waxaan rabnaa inaan dugsi sare oo sagadari halkaa ka dhiganno sidaa wasaaradda waxbarashada maamulka gobolka iyo maayarkana waxaan leenahay hala noogu taageero halana loo ansixiyo agab iyo adeeg wixii ka dhimanna hala noogu dhammaystiro baan leenahay marka waxa weeye xaafadana waa xaafad ilaa shan sano intaa ku gaadhay xawaaraha ma aanaan arag weli maba diiwaangashanaba in la diiwaangeliyo in guddideeda la dhiso in maxaan ku idhaahdaa dee ay wada shaqeeyaan xukuumadda iyo beeshu ay xaafaddu ayaan rabnaa qaashii xaafadda ah waxaan u leenahay gobolka mas-uuliyiinta gobolka waxaan uga baahannahay barasaabka iyo meeyarka iyo wasaaradda waxbarashada intaba waxaan u leenahay halkaa lanoo aqoonsado inaan ka dhiganno dugsi sare lanoo ansixiyo wixii ka dhimanna dowladdaan ka rabnaa in lanoogu daro dayactirkeeda iyo ansixinteedaba iyadinkaan idiindaba fadhinaa waxa weeye intaasoo 12 sano way iska xidhan tahay meeshaas dan guud baanu marxuunkii ula baxay ilaa 10 sanana inan yaroo ka hadhay marxuunkii awlaadii ka hadhay ahaa iyaa waas maanka bixinayay mishaarkiisa dee dadka kama leh dadkii dadweynihii maanta anfacaysay baan anagu nahay ummad badan baa meeshaa diyaar ku ah ragii hooyooyinkii aabayaashii dhammaan annagoo cuqaashii xaafadda waxaan codsanaynaa halkaa in lanoo aqoonsado anan uga baahan nahay inay naga anfacdo
أولاده ما يركه يو قدومي هذا إن لوريو دكتور ماشا ماشا وحيد ماشا أقانته أقانته هنا مكا ويكتر يرتاي وحنكو أصلا إن الدولة ده هنا لقديو دكتور وهي هانت تسمي الأغنيات يمكن أن نبقى هنا هنا وحبرشة لقد جدك سرعة أروتها أنك ما يرسم في بشاشة أنك تشير يان إن إذا نوقو أن فعدو أن كف يدنو أن كف رحنو إيا نبقى هنا هاي غلطة إن تعلق سنة دم بين كسر وضيه كل كا إن نقوم أنا فعديو أو إحنا نوقو قبته أو نوفو أو نوقو دقالي أو بغيه ضبة أيام ربنا واحد بشيء أسوس وضبرنا بحلي أي أتمدي وباهذا الله قبض دوسي قصره إن له لا أيام رجينا الدولة ده وصي وزارة وحبرشنا واقع صرنا دي له لا واقعنا يقال أن تنكت من برشدة كل الدولة كل قنا حافدة نيو برما يا واحد موجنا سا باهذا حل جن برشدة ولو قبض دوسي قصره ولا جهر قليو قيبا كل الدولة حل جن عن لهين دوسي قصره وعمران حسين آدم وركة تلفزيون كام ام تي في برما معمل كشوة 0.5 أو هل Unlimited Internet مدة أفرادان ساعدودة أدغو استعمالية حرمضة كينان حدوا هديها دهي ستو دولار قراع حديك 885 أفرقيس هديها دهي ستيد كاش أما العاق تشيلنك السومالي لان قراع حديك 225 أفرقيس كدب دورو 0 أو حرمضة عسرقاية كينان وحاكلو بريبركا وبدلن كرتا إنترنت أدغو استعمالية حديك 64 أفرقيس كدنا دورو نيا نمبر 1 كينان معمل واتكو قولي ستاحر مضا كينان وكو شقيني سا مدى أفر لاتن ساعدو دا